kor u mahadnaqaya qolada geela dhaqda ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan xoogga u baahan waqtiga u baahan geliyey ee weliba badankood reer magaalkaasa mustafa kariyo ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa qorsheynayeen digitalday shaqadii digital general ka baxay geela u bareeray aad iyo aad baan u mahadnaqaya anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah waxaan ku yimid anoo kamid a geelayda markaa iminka galabta waxaa u xidhi doona marka tartanka hawsha waxaa le wasiirka xanaanada xoolaha markaa wasaaradda wadi doontaa si rasmi ah hawshan laakiin maadaama aan waxoogay anugu halaan leeyahay sida mustafiyo geel badan meri markaa maadaama aan ku jiray geelayda waxaanu yidhi anoo geelaya tartanka kamaan qayb gelin waan soo diyaar garoobayaa waan ka yar baqday markaan arkay iminka geelasha badan iyo geel waaweyna la wato markaa waan soo alamitanayba ciyaalka waan soo alamitay doona markaa aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa imaaraadka dowladda imaaraadka inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen anugu waan la yaabay maalinta hore wiraan geel baan tirsan caniga ha la shirabo oo la kala ibsanin baan arag jiray laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay ma caafimaadkeeda ma cuntada cuntayba ma dabeecad kala haysa hadduu geela caniri waa la bedelayaa awr baa loo doonayaa dhaqankiisaa la bedelayaa markaa innaga hashi maanta dheeraadkaaga waxa maraysaa saddex iyo badh kiilo maalintii oo saddex jeer la siga laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa sideed marka waxaawaajib inaanu gaarsiino haddii awrkaanu bedelayno haddii caafimaadka la korinayo haddii cuntada la korinayo waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihi waa manaafacada in laga faa'idaysto inagu ma fuulige waanu ka baqanaa iyaga hasha iyo labiyo toban bilood maraysa lahaa ayaa la raraya oo reerkao dhan la saaro ay socotaa oo iyadoo shanjira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fulina olan jiray maalintii oan jiray war maxaa geela u fulaysaa haddaba adoo kabala oo baktiaya markaa waa dhaqabo badan u baahan in la bedelo markaa waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan qolada geelada ku hambalaynaya imaaraadka waa u mahadnaqayaa iyo iyagaba waanu wadana barnaamijkan wa xoojinayna geelana xiddiisa caankalinta waanu badinna waan sida qurayna leh u fiirsada adduunyada qaar baa dibi tirsan siiya ode mashruuc weyn aad u kalaga daawada hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara casla hor qaadaya qaar baa riya ku tirsan siiya laba orgi ay maanta dhan isgaraacayn la daawada inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa labadii ugu wanaagsanaa gamaan iyo geel.